maalmihii ugu dambeeyay Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya gaar ahaan caasimadda Nairobi waxa soo wajahay culays badan oo cabsi ah kadib markii dhowr qof oo lagu afduubtay magaalada gudaheeda 10kii maalmood ee la soo dhaafana waxa la afduubtay dad ku dhow 5 qof oo wali aan la aqoon halka ay jaan cirib dhigan haddaba maanta waxaan booqanay mid ka mid ah dadka la afduubay gurigooda waxaana gabadha lagu magacaabaa Xabsi Cabdi Axmed waxaana noo warantay hooyadeed oo lagu magacaabo Shindaas Sheikh Nuur gabadheed waxaa la dhahaa Xabsi Cabdi Axmed waxay ka shaqeynaysay qare had mid u dambeeyay shaqo badan bay ka soo shaqeysay laakiin mid haddii ugu dambeeyay beer burra ku taalo yay ii jirtay meeshaas ay ka shaqeynaysay ani qarihi umbay ugu maqneed waxay ugu soo xigtay gabadh aad Nairobi ah lagu dilay oo lagu afduubtay waa la ii keenay sabirkeedii marka gabadheeydi waxaan rabaa wixii codkeygi iyo hadalkeyga garanaayo inuu gabadhaas meesha ku arkaba waa la raadinayaa dawladdu way mahsantahay garab ay siisay way raadinaysaa anna hooyaanahay gabadheeydi way maqanta ninka arko oo muslim iyo galbo hayi keeno meydkeedii inoo wixii lagu haayo ninka arkaba gabadheeyda ma hay marka anay gabadheeyda jaamacaday akhristanaysay jaamacad akhristan ku dhahay iska dhaaf business kan hooyo shaqadii iyo jaamacad waan isku wadi ay dhahday waxaan soo qaatay kootigeedo dhigle kabaheedi yaan ka yoolay meel store ida iska lehed oo ani aan arkina li igay meeshaas aan ka soo qaaday dawladdii aan gacanta u galiyay maxadii la arko yaday nooshi haday dhimatay in waxaan rabaa li keeno wixii arkabo gaal iyo muslim qofki arkabo waxyaabaha xaaladda si aad keenaya oo murugada ku abuuraya qoysaska waxaa ka mid ah waxaa la baahiyay mid ka mid ah gabdhihii la afduubay oo muuqaalkeeda jirdil xoog leh uu ka muuqda wajigeeda waxaana la hadlaya qof codkiisu bedelay oo u muuqda dadkii gabadha afduubay sidoo kale waxyaabaha kale ee magaalada Nairobi iyo dalka Kenya ka jira waxaa ka mid ah in muddo hadda laga joogo bil ka hor magaalada Nairobi laga afduubtay ganacsada Soomaali-American oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed kadibna la dilay sidoo kale isbuuc ka hor magaalada Mombasa waxaa laga afduubtay gabar oo kadib meedkeeda la helay iyadoo la dilay arrimahaas ayaa waxay khalqal badan ku abuurayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya waxaana xilligan socda baaritaano xoog leh oo ciidamada booliiska ay ku wadaan kooxaha burcadka ah ee xilligan afduubka ka geysanaya magaalada Nairobi xilligan targetka ama dhibaatada ugu weyn uu geysanaya dadka Soomaalida ah Saciid Qarafan Universal TV Nairobi